taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika ee loo soo gaabiyay magacooda Afrikom ayaa sheegay in iyagu oo kaashanaya dawladda federaalka Soomaaliya ay laba duqaymood ka fuliyeen gudaha dalkaasi Soomaaliya bishan ay ku guda jirnay January. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in labada duqayn bal la beegsaday dhismooyin ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Barrow. Taliska ayaa intaas waxa uu ku daray in qiimeyn la sameeyay ay muujinayso in duqaymahan lagu dilay saddex ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab halka mid kalena lagu dhaawacay. Taliska Afrikom ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqaymahan ay burburiyeen lix dhismo ay leeyihiin Al-Shabaab mid kalena ay gaartay waxyeelo badani. Qiimeynta hordhaca ee taliska ayaa waxay muujinaysaa inaysan jirin cid shacab ah oo lagu dhaawacay ama lagu dilay howlgalkan ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Afrikom. Duqaymahan waxay si cad u muujinayaan sii socoshada ballanqaadyada aanu samaynay Soomaaliya iyo saaxiibadeena gobolka. Waxaa sidaas yidhi agaasimaha howlgalka Afrikom. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya geysanayaan ciidamada Maraykanka ayaa imanaya iyadoo Maraykanku bilaabay inuu Soomaaliya ka saaro ciidanka ka jooga lagu qiyaaso 700 oo askari kadib amar ka soo baxay madaxweynaha talada ka sii degaya Donald Trump. Trump ayaa la filayaa in 20-ka bisha January ku guda jirno wareejiyo maamulka dalkaasi Maraykanka iyadoo la filayo inuu talada la wareego madaxweyne Joe Biden oo doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha xiga ee dalkaasi. Cabdirsaq Cabdisalaam, Television ka Gobanimo.